مع سنتها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إسلامك يحريرك كل حي عافماتك أم جودهان ساينسك وموضوع آديات مهم وآه محيي نرش أي لبض ضب الحريران. إسلامك هو دين تين إسلامك أو أنه رميسنا هاي وأنه جعلنا هاي تلابك استون قاضينه إنان يعني تلاب يتصال يوحي نودرت إنان قاضنه ساينسك هو وحيابها ما أنت نرش يعني آديات سامين أولى أو رنتي يعني أنا لقى مارم كريني مرك قارقود دتك وحي الصورة يان إنه يسكهر إما تسيهين لكن مركي يعني ضد علم لا يصير هلان حسوب حيس إنه يسكو نع السودان مرك عافمات كي تاريخ أهان يعني أنت ببني آدم أجري أجري يعني عافمات كي وحي قصة سمحية لي ويوضع السودان بني آدم كي وحيابها نلاش سؤال حق لاي عذر كي كعجلة وحياه بس إيه كم ديهم واحد صار لنا مركز سؤال الجوجو حل أي لو بهينه مركزنا عافمات تاريخ دير أوله عكتو صايا حتى إسلام كانن يا قرآن كانن الدين كانن كهر كتب تيجرتي أكله سينا بعيسى أكله وحلوت الماما سدوا يعني علم عافمات كأو يغني إنه معجزة إلهي وقعد جاي قفل انتين وإلهي إذن كيس سو يستأو يرهدو والنبي كستنا بحال هذا حلق على صواب بحناية dadku waxyaabaha ay aad ku u yaqaanaan wax la mid ah intii loo soo dhiibo ayaa wixii uu ka dheereysiya oo wax ayuu keenay karin ayuu la yimaada caafimaad ahaan marka dadku in dadka la daaweeyo oo cilmi caafimaad la yeesho waa la yaqaanaa laakiin afta qof markay ka baxdo ugu dhintay la yiraahdo ilaa hadda cilmi saynis oo gaaray daawo dadka lagu soo nooleeyo lama hayo xilliga Nabiga Ciise marka caafimaadka ay dadku aad khatar ugu ahaayeen haddana waxa la tusay intii idinku aad taqaaneen ee ah daawo in la qoro iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ay arintiinu ku agtahay Nabi Ciise intuu taa ka gudbay oo dadka in dhoolaha iyo dadka barasta qaba iyo dadkaas uu yaani Ilaahay idinkiis ku daaweyn jiray haddana qof dhintay baaba yaani Ilaahay idinkiis uu ku soo istaagay marka mucjiso ka sarreysa ayay taas noqotay marka taariikh ahaan yaani Islaamka iyo diimaha oo dhan yaani caafimaadka qayb ayay ka ahaayeen waana wax isla socday oo yaani dhiirigelinteeda mudan oo loo baahan yahay dadku inay caafimaadkooda ay ku dadaalaan dhegeystayaal idaawadayaal haddaan mowduuca marka la in xusuusino waa waxaa luqadda carabiga lagu yiraahdaa alislaam islaam wal culuum asixa lagu yiraahdaa su-aasha labaad ee sheekh aan ku weydiinayo waxa waaye waa maxay xiriirka ka dhexeeya caafimaadka iyo islaamka waxaa ka dhexeeya xiriir runtii aada muhiim u ah oo islaamku yacni caafimaadka wuxuu ku tirinayaa nicmooyinka Ilaahay dadka uu siiyay oo Nabi sallallahu alayhi wasallam uu yiri laba nicmo dadka in badan waa lagu kadiyaa bimaana kama faa'iideystaan marka ay haystaan waxaa ka mid ah as-sihatu wal firaq yaani caafimaadka iyo firaaqada ay leeyihin intaysan mashquulin qof markuu caafimaad qabo waxa laga yaabaa sidii inuu uga faa'iideystay caafimaadka inuu uga faa'iideysanin dardaaran Nabi way marka in caafimaadka laga faa'iideysto oo igtanim khamsan qabla khamsin yani waxa ka mid ah yani qof markuu fayow yahay inuu ka faa'iideysto intuu san xanuunsanin ama intuu nool yahay inuu ka faa'iideysto intuu san una dhimanin cilmi kasta oo ka mid ah culuumta bini'aadamka ay u baahan yihiin oo cilmiga caafimaadkan uu ka mid yahay islaamku wuxuu arkaa barashadiisu inay tahay fardu kifaaya fardu kifaaya waxa la yiraahdaa haddii qaar dadka ka mid ah ay arrintaasi qabtaan intii kale inuu dambigu uu ka dhacayo haddii wax barta la waayana dadku dhin wada dambaabayaan marka cilmiga caafimaadka culuumtaas fardu kifaayaha ayuu ka mid yahay haddii magaalada laga waayo marka dad yaqaan cilmiga caafimaadka oo dhakhaatiir haddii laga waayo oo dadkii ama bulshada intay xanuunsato wax daaweeyo la waayo bulshadaas magaalada degan oo dhan way wada dambaabayaan maxaad u baran weydeen caafimaadka haddii laakiin qaar ka mid ah dadkii caafimaadka ay bartaan dadka intiisii kale ayay dambiga ka ridaayaan oo dadkii xanuunsaday ayay daaweynayaan marka insa loo arko cilmiga caafimaadka barashadiisu iyo isdaaweynta dadku inay isdaaweeyaan oo meesha cilmiga caafimaadka lagu hayo ay yimaadaan in islaamku aad u dhiirigelinayo heerkaasna uu gaarsiinayo wax dadka muslimiinta nacfi ugu jiro in la bartaa inay saas ay uga mid tahay furuudda oo kifaayada la yiraahdo waa in qaar dad ka mid ah laga helo ay tahay haddii kale haddii la waayana la dambaabayo marka xiriir fiican ayaa ka dhexeeya waa cilmi naafica oo la arkay faa'iidadiisa oo meeshii ay dhakhaatiir joogaan oo daawo fiican iyo isbitaallo wanaagsan iyo yacni cudurrada ay ku yaraadaan nolosha nolol fiican ayay noqotaa islaamkeena takaaliiftiisana
qofku markuu caafimaad qabana si ayaa wax loogu waajibiyey markii caafimaad darro ay la soo gudboonaatana waa laga fududeeyey oo tusaale ahaan soonka oo kale dadka inay soomaan markii lagu waajibiyey oo ilaahay yidhi faman shahida minkum shahra falyasumu qofkii bisha ramadaan gaara ha soomo haddana waxaa dhacaysa qofkii inuu marka qaarkood xanuun uu la soo gudboonaado markaas ama xanuunsano ama xanuunsanaana ilaa ilaa soona lagaa raba lama dhihine waxaa lii faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar qofkii xanuunsada ama safar ah maalmo kale oo markuu caafimaado ah ayuu soonkii soo gudaayaa taas waxay ku tusaysaa islaamku inuu caafimaadkana qadarinayo yacni haddii xanuun uu imaadana qofkii wixii la soo gudboonaaday iyo duruufta uu ku jiro inuu yacni uu uga fududaynayo waxyaabihii takaaliif ah ee sharciga ee saaraa marka waa arrin muhiim isu ah islaamka iyo caafimaadku sheekh waxaa jira dad badan oo aaminsan waalidiinta ay ka mid yihiin oo aanan jeclaysanin inay caruurtooda baraan aaminsanna inaysan ka dhexaynin caafimaadka marka laga hadlayo iyo diinta inaysan waxba xiriir ka dhexayn waalidiintaas oo kale maxaad kula talin lahayd oo aragti ahaan maxaad ka siin lahayd dabcan maxaa ajiro ugu sugan in markay bartaan caruurtii ay naf daaweeyaan ama qof ay badbaadiyaan maxaa ajiro oo ayaga oo dhankooda wanaaga u sugnaanaya dabcan waa laba su-aalood laba arrimood mid waa dadka aan fahamsanayn maadadan sayniska ama cilmiga ah ahamiyada ay leedahay si way u fahamsan yihiin laakiin si kale ayaa laga khalad inuu ka yahay tusaale ahaan inaan laga maarmin caafimaadka cid walba way ogoshahay sababtoo ah waa wax maalin walba ay arkayaan oo waxaa laga yaabaa maalan wadaad laga yaaba inuu masaajid joogay inuu fahamsanayn maadooyinkan scientifica la yidhaahdo ama cilmiga la yidhaahdo oo biologiga iyo physicska iyo chemistryga ay yihiin in masaajidka lagu akhristo oo lagu mudaalacaysto oo ama ingiriiska ku qornaadeen ama caribiga ku qornaadeene waxa loo baranaya inay tahay in bulshada lagu anfaco inuu u fahamsanayn oo laga yaabo marka qaarkood ardayda jaamacadaha dhigta ama iskoolada dhigta haddii ay masaajidka la imaadaan maadooyinkan cilmiga ah inay ku mudaakareeyaan masaajidkana ku ictikaafsan yihiin ama intay meel kale aadi lahay masaajidka soo aadaan inuu maadinkii ama masaajidkii sheekhii joogay inuu ka eriyo oo yidhaahdo waxaanad meesha ku haysaan qur-aan maadaama hadda la akhrinaya uusan ahayn cilmi carabi ahoo meesha ku yaalla uusan ahayn waxaan ama ingiriiska ah ama maadooyinkan kale ah masaajidka ka dhex saara isla asagii waxaa laga yaabaa markuu ama soo xanuunsado ama ilmihii ay ka xanuunsadaan ama islaanti ay ka xanuunsato isla habeenkii wuxuu raadinaa lambarka dhakhtarka cunuga ii daaweyn lahaa iyo yaa ii haya lambarkii iyo markuu soo helo dhakhtarkii ayuu imaanayaa markaasuu leeya cunugana iga xanuunsan ama anaa xanuunsan ama xaaska iga xanuunsan wuxuuna garanaynin dhakhtarkan hadda u imaanayo inuu yahay dhakhtarkii uu masaajidka u diidanaa inuu biologiga ku akhristo marka in loo yidhaahdo sheekh yacni nacfigii ka soo baxay cilmigiina inaad ka faa'idaysataa rabtaa oo lagu daaweeyo markii la baranayay maadadii aasaaska u ahayd ee lagu baranayayna in aad kaalmo u noqoto ood ardaydii soo dhoweyso oo inay wax dadka anfacaya ay baranayaan aad u niisato oo haddaad biyo siin karta biyo siiso oo arday waa la kaalmeeyaae dhinacaasna kama soo dhisaysid marka fahmi darro ayaa jirta marka taas ayaa keenaysa in dadka laga wacyigelo la yidhaahdo caafimaadkan maadooyinkiisa la baranayo waa fardu kifaaye adigu inaad barataa lagaa rabay sheekha masaajidka jooga oo dhakhtar aad noqotid laakiin haddii duruufta kugu saamixi weysa ama cilmigeedii aadan lahayn qof kale bartay ama baranaya hadduu jiro fardu kifaayaha si uu kaaga rido oodan u dambaabin garab ku sii oo ha kuu barto kadibna ha ku daaweeyo ilmahana ha kuu daaweeyo marka ahmiyadaas in loo fahmo marka saas waa muhiim oo yani in yani cilmigan inuu cilmi muhiima yahay oo caafimaad in la barto ay tahay oo yani ayna ahayn diintii oo la khilaafsan yahay bal ay tahay diintu wax ay nacfi u aragtaba ay ogoshahay in la barto niyada qofkana ay ku xiran tahay markuu u baranayo inuu dadka daaweeyo waa wax wanaagsan midda kale qofkii markuu shaqadaas barto yacni waa meelaha ugu ajirka badan oo yacni laga shaqeeyo oo ah qof waxaa kuu imaanaya xanuun uu ku taagan yahay oo dhidig ka dhacaya iyo neefta ku xiran iyo rafaadka haysta irbado iyo daawooyin markaas loogu talagalay xanuunkaas inay wax ka qabtaan si deg deg ah ayaa qofkii lagu duraaya irbadaa lagu duray maalan markaasuu dhididkii intuu ka imaado oo nafiso oo xanuunkii ka baaba'o ya alxamdulillah waan fiicnaaday ayuu leh marka qofka saas yacni uga fayday kurbadii qofkan ku dheganay wuxuu soo gelaya xadiidkii ahaa man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama qofkii qof mu'min ah ka fayda dhibaato ku taagnayd maalinta qiyaama ayuu leh isna dhibaatada wuu ka faydaayaa marka in loo arko shaqadan laga shaqaynaayo shaqo ajir badan inay tahay